سلام الله عليكم إذا لهانتين بيا خيارته وذا نقل حريدا إيميل كاستي ودون إذا كجوك تان هلكني وأهود ميديا دي وادعان وكلا وقبرة تيم وروحي ذلك يا دب دب نقل و قاري وسجال كبيشة ديسمبر لبذا كون يلا بي يلا باتن كوحنا دا وذا ياليدي سو جد بين دونا وروحي ذلك يا دب دب نقل سو قاري كوا ودو وحيسة بذا نقل كوب اللابينا وراركي وجودن بيا نقل سو قارا ثوبيا aan ku bilaabay labada xisbi ee ugu xooga badan oromada ee o f c iyo o l a ayaa ugu baaqay shacabka oromada inay u midoobaan ilaalinta oromiya oo ay iska caabiyaan weerarada waxay ugu yeedheen cadowga xisbiyadan ayaa si adag uga hadlay xaalada gobolka oromia iyagoo ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socdo gobolkaasi sidoo kalena laga saaro maleeshiyaadka faano ee deegaanka oromiya ku sugan OLA, ba, o f c iyo o l a ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka oromiya inay isdifaacaan ilaaliyaanna shacabka oromiya guud ahaanba daawadayaal booliska ayaa xabsiga uu taxabay sagaashan iyo toddoba qof oo lagu eedeynayo inay ka qeyb qaateen rabshado ka dhacay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala caasimadda addisababa arday badan oo kasoo jeeda qowmiyada maxaarada ayaana maalmahan gadoodshan waxay ku andacoonayaan in lagu qasbayo dhaqanka deegaanka oromia ardaydan ayaa sheegay in heesta calanka oromiya inay qaadaan darteed lagu cadaadinayo dhanka kale oromada ayaa ku andacooneysa in sida dastuurku dhigayo luuqadaha iyo dhaqanka lagu dhiganayo dugsiyada arintan oo ay ku tilmaameen mid ay koo xagjira diidan yihiin caasimada dalka ayaa ku fiday dhol badan oo hoostaga deegaanka oromada waana arin marar badan kacdoonno ay ka dhasheen gaar ahaan midkii galaaftay taliskii hore ee lagu magacaabi jiray b r d f daawudyaal deegaanka amxaarada ayaa sheegay in lagu arkay shidaal fatahay oo xilligan baaditaan lagu wado gobolka koonfurta wallo ayuu kasoo bilowday wuxuuna fatahay ilaa iyo gatsmitr shidaalkan oo ah gaaska dabiiciga ayaa la tilmaamayaa in daraasada lagu bilaabay taasoo mardhow soo bixi doonto daraasadii lagu sameeyey wasaaradda macdanta iyo shidaalka heer federaal ayaa khubaro caalami a u dirtay si loo xaqiijiyo dhabnimada shidaalkaasi daawadayaal saraakiisha hogaaminaysa howlgalkii looga xoreynaya kooxda al-shabaab degmada aadan yabaal ayaa sheegay inay heleen xabaalo wadareedyo lagu aasay meydadkii shabaab ee lagu dilay weeraradii ka dhacay gobolka shabeellada dhexe ciidanka dowladda ayaa deegaanka ciidciid jibilow oo dhulkeynah ku arkay gododa xabaal wadareedyaa oo shabaab ay ku gureen maydadka waxaana qaar kamid a qa, meydadka kasoo muuqanayay gododka taasoo keentay inay ciidamada xoogga dalka si qumanaaywaasaan sargaal ka tirsan ciidanka milatariga ayaa sheegay inay shabaab si arxan daraa gododka ugu shubeen meydadkoodii kadib markii uu sheegay in lagu jabiyay dagaaladii looga xoreynaya shabeellada dhexe iyo gobolka hiiraan meeshan waxaan ku duugan meydad aada u tiro badan oo loo duugay si arxandarra weligay ma arag wax noocan oo kale loo duugay ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya oo s dultaagay good ka mid ah gododka lagu aasay meydadka saraakiisha ciidanka ayaa horay u sheegay inay al-shabaab si khasaba dagaalada usoo geliso dad shacaba waxaana dhawaan gobolka hiiraan lagu arkay meydadka dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab oo lugaha laga soo xiray kadibna halmeel lagu wada aasay dawdyaal mareykanka iyo ruushka ayaa isku badashay britiinia giner oo ciyaar yahanad kubadda koleyga iyo ganacsado ruusha kaasi oo lagu magacaaba butu oo lagu eedeeyay inuu ka ganacsan jiray hubka madaxweyne john biden ayaa sheegay in ginia ay baqabto lagana soo saaray diyaara dalkaasi imaaraadka carabta waxaan ku faraxsannahay inaan idhaahdo gabadha niyad wanaagsan waxaay u baahan tahay waqti iyo meel ay ku soo kabatay ayuu yidhi aqalka cad gabadhan ayaa lagu xudhay garoonka diyaaradaha ee moscow bishii february iyadoo haysata saliidda xashiishada waxaana bishii hore loo diray xabsi ciqaaba maamulka bidin ayaa soo jeediyay in maxaabiist la isdhaafsado bishii luulyo ee lasoo dhaafay iyada oo laga warqabay in moscow ay muddo dheer raadinaysay siideynta bouti wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka ayaa xaqiijisay isdhaafsigan waxayna sheegtay in ay ka dhacday garoonka abudabyi muwaadinka ruushka waxaa lagu celiyey dalkiisii ayaa lagu yidi warbixin ay soo saartay wasaaraddu warqoraalah oo ay si wadajira usoo saareen sacuudiga iyo imaaraadka ayaa lagu sheegay in dhaxal sugaha sacuudiga maxamed bin salmaan وو كالين هوغا مينت كا قاتي دادال لدا دح دا دح دحادين تا يساقا ايو كا محمد بنو زايد النهيان دا عال سوغا ها بقر تو يدا سعودية ايا حيري وان عكسن لاله هوغا ميا ها روش كا دمير بوتين انا بيشي سبتمبر وغا عانكا جيستي اسكو دبر ريدا اداغ او بقو لال محابيسا او هايستين روش كا يوكرين دبلوغو سوفا سا ايا فيكتور ayaa sugayay inuu dhamaysto xabsi labaiyo toban sana luguhele, dakale, a waxaana lagu helay dambi ah inuu hub ka iibiyay dagaal ogayaashii iyo dowlado kale oo ku yaala latin america britin guineo oo ah soddon iyo laba sano jir waa mid ka mid a haweenka isboortiga ugu caansan mareykanka intaa lagu guda jiro xilliga kubadda kolega ee maraykanka labada horyaal ee olombikada daawad iyoalwar wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay maanta waa naga intaasi haatanna uu diyaargarooba barnaamijkii falanqaynta oo aada u xiise badan wa maasantahay haddaan ku hor marno saciid cabdulaahi deni waatay isku dhaceen xasan sheekh maxamuud xaaladuna meelxunagaartay wuu si dedegu yeera maamugoboleedyadalaga ada wuugaaramagaalada garowe marka waxaa kalo loo yeeray dhammaan maamulgoboleedyada ka jiro somalia laakiin waxaa diidan amed maxamed ilam amedobe oo mar hore ay kala furteen id cabdlaahi deni waxaa kaletol leeyahay sgana waxaa laga yaaba inuu tago axmed cabdikari qorqor ninka loo yaqaan gana marba dhinac isl socdooo ni isbbedel badan a inuu tgioongrowa cali guudlaw naftikiis waa loo yeeray lakiin cali gudlaw inuu tegay lama hubo sababto taas waxa ifty ifty waaleeyahay marka saciid cabdullaahi deni wuxuu bushgaraynaya in xas shei maxamuud weerer cusub lagu qaado isbaaysi cusub maamul goboleedyadna u samaysto marka dadka mar walba waan ka hadalna siciid dani maamul goboleed walba uu u yeeray laakiin wuxuu rabaa in dhammaan maamulgoboleedyada ay kasoo hor jeestaan nina lee xasshi maxamuud taas hada laga yaabo o inuu ka dhaadhiciyo in sanooyina y ku dalsadeen u diidan yahay ninki lra xasan sheekh maxamuud saas darteeda maamulgoboleed y u midoobaan sida maamud looga hor imaan lahaa baarlamaankana loogu kicin lahaa dhibaato fara badan loogu abuuri lahaa marka dhibaatadaas ayaa hada ka jirto garow a kaaablay sd cabdlahi dsiiddreegaasiyaawa kafa maaakn marwalba muaarad iyo dagaal kujira ree butlaum goni aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadaa waxaanaga xasuusinashirkaasi uu doonayo madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni inuu ku qabto magaalada garowe iyo qodobada kasoo bixi doona iyo maamul goboleedyada waxyaabaa isla qadadhigi doonaan waaan ku egi doon barnaamijyaena dambehaduu rabiidmo balagubegoni wحaa jira srقaal sar oo kasoo jeeda maamulka jjjubaland

si ayse dowladda soomaaliya oo iyo nisa oo marwalba ku mashquulsan ina ayaga is hoosgeyso asaguna uu doonayo in mnaa gacanta loo soo geliyo marka ninkaasoo warkiisa kolba la helay ayy nisa ku dhegtay wuxuuna isku dayay inuu kahor imaado handado laakiin ciidamada dharcadee nise ayaa ku dhegay gacanka hadal xataa dhex maray waalyidhi si qasaba ayaa loogu dejiyay diyaaradda markahadda magaalada muqdisho ay ku xiran yahay waana loo diiday inuu baxo waa lyi hadaa rabtid inaa gobolka gada aadid

waxay noqotay wax soo taagan marka sirgaalkaas waa la xiray waxaan ogaan doonaa wararkeena dambe inaan ku faahfaahino ayaan rajeynaynaa maadaama ayna hadda uu xabsiga o ku jiro loona diido inuu aado isheeg maxaa laa gobolka gado taasoo isagana loo malaynay inuu gobolka gado ka soo jeedo arintai axmedobena halkaas lagu fashiliyay ma ogin axmedoobe wuxuu kaga jawaabi doono laakiin weli wwax hadala kamasa soo saari E, so uma eka e, gooniyo in arintani khilaaf ay keeni karto e, dhanka federaalk ka, iyo maamulka jubbaland maadaama sargaalkan uu ama ninkan uu ahaa nin gacanta midigu a dhanka marka layihahdo axmed madoobe oo jubaland so, e in badan magaranaysa madaxweyne ka ah so uma eka in magaranaysa khilaaf uu bilaaban karay hadda khilaaf oo bilaabanao mar walba khilaaf oo jiray gobolka gedona wa la isku haystay marka n n xasshi maxamed waxo u xil saaray hay-adda nisa inayhoinay hoos geyso n gobolka gedo n soomaliya magaa dawladda soomaliya magaalada muqdisho in laga xukumo ayku amray ninkii laiado mahad maxamed salaad laakiin ninkan wuu diidan yahay axmedoobe w leya anigaa lahosgeyn maamulka anaa ka taliyo marka waxaan waa isqabqabsig u iska jiraa waana tiioo kaleeto laakiin khilaaf mar walba jiraa amedoobewa heshiis lyaa xai maamd toos ma jiraan marka maamul goboleed toosa oo heshiis lah xashi maxamuudna maba jiraba dhammaantood way kasoo horjeedaan qaarkoodna hostay ka wada guuxayaan laakin waa ogaan doona w kasoobaxo farogodo waad mahadsan tahay daawadayaal waxaa kaloo jira in gudoomiyaha golaha shacabka axmed ninka lagu magacaabo aadan madoobe uu doonayo in xubno kasoo jeeda koonfur galbeed soomaaliya in lagala noqdo xasaanada taasi oo ku sababeeyay inay xidhiir dhow laleyihiin kooxda al-shabaab arintan ayaa waxa ka weydiinay saaxiibkay gooni oo ka faallooda arrimahaasi xildhibaanadan horta waa afar waana koonfur galbeed ayna ka soo jeedaan ninkii layiraahdo aadamadoobe wuxuu rabaa in sida asaga oo raba laga yeelo wuxuuna soo jeediyey guddiga joogtada ah ayuu u bandhigay wuxuuna dhahay afartan xildhibaan waa inaa xilka ka qaadaan maadaama aad ishak aad u baahantihiin in aan manaha loo bahan yahay in la ogaado xiriirka aylleeyihin rurka al-shabaab shaki badan oo asaga ka muujiyay sida u sheegay lakiin warkan waxba ku hoos jiro dadka qaar waxay leeyihiin ninkan xiriir waxayla leeyihiin nimanka la yirahdo lafta gareen ay xiriir la leeyihiin sidaas darteed ayaa asaga loo beegsanaya oo nimanka xildhibanada oo u beegsanaya marka shaki ayaa soo kala dhexgalay arintaasna xildhibanadii way kala qaybsameen qayb ka mida waxay leeyiha xasanada aan ka qaadayna qayb ka midana waxay leyihin wa in la xaqiijiyaa nimanka inay shabaab xeriira leeyihiin oo loo dira hay-adaha maxkamadaha si ay u baaraan

goni waad mahadsan tahay dawadye waxaa jira in hay-ada i m fta ee lacagta adduunka ay tilmaantay in dalka soomaaliya dayn cafintiisii ay dhowdahay taasi oo dalka soomaaliya u saamaxaysa inuua hadda kadib uu keensado shirkadaha ama kambaniyaasha waaweyn ambaba uusoo qaato lacag dayna oo uu ku horumarinaya sida dekadaha warshadaha iyo wixii la mid a arintan ayaan waxa ka weydiinna saaxiibka egoni oo ka faaloodaarimaafargowaa maadsan tahay hay-adda i m f waxay dhahday horta dowladda soomaliya wey buuxisy shuruudii loogu tala galay ilaa afar stage soo martay afart stagena waa kasoo gudubtay hadda waxa u haray oo maanta lagu haysta dowladda soomaaliya in dinacfinta laga gudbiyo ma jirto marka dhammaantood shuruudii waa buxiyeen sidii laga rabay ayana u buuxiyeen

aad umahadsan tahay waxaan sidoo kale u mahadcelineynaa daawadayaashanada meel kastoo ay dunida ka joogaan daawadayaal dalkaasi ruushka ayaa tilmaamaya xoogta kasoo baxaysa ambaba uuu sheegaysaa in dalkaasi maraykanka uu hanjabaad u diro isagoo sheegay inuu duqeymo xoogan ku bilaabi doono dalka maraykanka haddaba arintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibka egoon faragodow maraykanka iyo ruushka ayaamahan waa is dundoonayeen waatii dagaaladii ka dhaceen ukraine markii a ruushka ukrain weerar ku qaaday xaaladii isijiidkii io dagaal kabacdi maraykanka wax soo bushgare reer galbeedka si ruushka loo coryaamiyo ama shidaalka ruushka ka yimaada loo joojiyo marka isqabqabsiga oo sii batay hadda ugu dambeen maanta way hanjabeen waxay dhaheen haddii ay faraha kala bixi waayaan

masagain yaa ku dhawaaa marwalelaakiin ruushku ayaga naftikooda ma yaraystaan markaw maraykano hadaad reer <of the> galbeedk kusoo dibagembasaska dan wsi <ici> anaga toos <couris> ashinton cad me kalemaaadnaa halkaaadmeydkii k galagura doona markaaa dih doonxaala saan m ma begeyn laakiin hada inta xaalada fudu ahay faraha kala bax

kaasi wuxuu ahaa gooni oo ka faalooda arimaha koonfurta soomaaliya daawadayaal qodobka ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeenu aada u xiiso badan intaan daawadayaal midkan mid lamida ku kulmi doono waxaana kaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo